ودلكي شناد انت حكومة دانو جرتي لو جيستو دادك ديغان كاكونا حدا وحي كدن بيا كما عموسي كرنو حدا وحي كدن بيا كما دول قادان كرنو حدا وحي كدن بيا دكت ما هوان كرنو كارهان مدحوينها ايا مدحتو يدا وحنو لان نهاي قد يدن حدا كدب من نغنيسا قد يد لسكم ما هيو لا سعانوات با اسماهين iyo jawaab la'aan kuma qab. War maanta waxaan anaga nahaysatay ciidankii booliska madaxa noo soo duubanaya. Waxaan marayna ku dhawaad 10 qof wax dhintay iyo wax dhaawacmayba. Waxaan rabnaa waan soo jeedinaya waan ugu baaqayaa bulshada deegaanadaas inay soo baxaan. Ka soo baxaan garadag, way ka soo baxaan fadhigaab, way ka soo baxaan darweyna, way ka soo baxaan ciiriyan, way ka soo baxaan ciirgaabo, way ciil fuu inay soo baxaan. Shaqadii gobolka ka socotay wax soo saarka way joogsatay. Biyada ugu muhiimsanayd war gobolku wuu dayacan yahay dadku way baahan yihiin dadkii gaajo u dhimanaya maan leey hadii sida ku sii wado sida laas aanood si ka daran ba ka dhagta gobolka sanaag iminka waxa noo dhimanaya waa kuwayga xasaanada leey ama kuwa saraakiisha inta la laayo in la ilaahdo deebo ciidan badalay wax kale oo noo asna maanta ma jirto ma garanayo waxaanu u sii eegano kaliya waxaan ka fikirayna sidii 4 saacadood wixii ka dambeeyay aanu xal weyno inaanu kala noqono dawladda kalsoonida wada kale oo maanta noo furanay ma jirto waxaan idin sheegay oo aan si kor waliba ugu dhawaaqaya war halkan wax idin yaala ma jiraan waayo dadku ma aha dee xayawaan maalin walba qof la tooganayo oo la dilayo meel aan loo raaca jirin waxa ayaan dara ah dee dowlad kula xaajoota oo wax ka oranaysa ayaan jirinba meel allaale iyo ciddi aad lala dhaqmi lahaa ma jirto qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ee laga soo doortay gobolka Sanaag oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxay ka hadleen dalal madooyinkii u dambeeyay ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag sida Darweyne, Cilifin, Ceeryaan iyo deegaano kale xildhibaanadani waxay xukuumadda madaxweyne Biixi ku eedeeyeen inay ku fashilantay wax ka qabashada amaanka gobolka Sanaag iyagoo dhalinyaro xoogan u jeediyay xukuumadda waxaanu ka warhaynaa waddanku xaaladda uu ku jiro waxaanu aamusnayn muddo dhowr waxaanu aamusnayn inaannu qaranka u turno waxaanu aamusnayn inaannu ciidanka qaranka u turno arrinkaasi wuu joogsan waayay waa dilkii shanaad intii xukuumaddu jirtay loo geysto dadka deegaanka ku nool waxay ka dhacday Ceeryaan waxay ka dhacday Darweyne waxay ka dhacday Cilifin waxay ka dhacday Qalloocato waxay ka dhacday Karimbiyood waa dilkii shanaad ee loo geysto dad aan waxba geysan oo ciidanka u geysto hadda wixii ka dambeeya kama aamusi karno hadda wixii ka dambeeya kama dulqaadan karno hadda wixii ka dambeeya dhegta ma huban karno laascaanood baa ismaahin iyo jawaab la'aan ku maqan laascaanood baa dhibaatadeedii ku taagan tahay cid dhimatay iyo ismaahin aan dawladdu ka jawaabayn waxaan leenahay waxaan aan ku celinayaa wax masiibada dhigay ergadii loo mashiiqsaday buu yidhi dawladda gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxtooyada waxaan leenahay qadiyadan hadda kadib ma noqonaysa qadiyad la iska maahiyo qadiyad uun la soo qaato oo la yiraahdo cid baa halkaa uun ku dhimatay oo dabadeed saa lagu dhaafo ma noqonaysa falsafadda iyo fikradda ku saabsan ee madaxda qaar qabto ee ah in ciidanka aan la kala saarin inaan ciidanka la baadhin iyadoo aanay sax ahayn oo aanay sidaa waliba u shaqeyn oo ciidamada qaarkood marka ay wax geystaana la xiro kuwa qaarkoodna la yiraahdo ciidan baa wax dilay waa arrin qaldan oo ka haray dictatoradii Siyaad Barre iyo dawladdiisa siday u shaqeyn jirtay ciidanku haduu wax geysto lama kala saaro waa fikrad qaldan islaamku ma qabo dawladda casriga ahina sidana ma shaqeyso waxa weeye cidda dambiga gashay inuu ummada dhexdeeda laga soo saaro waxaan idin cadeynayaa shantaasi arrimood ee dhacay aanu hadda ka warramayno ma jiro mid ka mid ah oo baaritaan laga sameeyay ma jiro mid ka mid a oo cid loo xidhay baaritaanku marka uu dhaco ee uu yahay baaritaan trace barrins oo daah furan oo goobjoog laga yahay oo ummadda oo dhammi joogto haddii la doono cidda markaa shicibka ahi ku caddaato ha la yidhahdo ayaa dembiga geysatay laakiin waxaanu caddaynaynaa aanu halkan ka sheegaynaa shantaa dil oo dhacay intii xukuumaddan ay xilka haysay mid ka mid a oo cid loo qabtay ma jiro mid ka mid a oo cid loo baadhayna ma jiro waxay la tahay inay tahay uma arkayno ama uma qaadanayno inay tahay accident inay wax iska dhacay tahay uma qaadanayno waxaanu u qaadanaynaa inay tahay dilal badheedh ah oo toos loo fuliyey dadkan dhibana ahana u daneyn mayso waxaan leeyahay
وأن الدولة كسو شيدين إن رأيك هذا يمد حدا إن السمايسو بارتان رسمية وأن دين عكنا هاي وأن أجانا شنطة دل بقى هاللي ما ينو هذا نكيو قدام بيجي شنطة دل إرد عي عيدا كجيستي إيه سيدا أي أدعان إيه عدة جيستي أيان ربنا إنا نوجانا أهله وأن شيء وأن كدي جينا لسمهن إنا لس متسين inaan meelo kale la isku tartaarin waxa laga yaabaa in dadka qaar yiraahdo waxa socda culays kale oo laasanaad baa culays qaran ka jira waa run anagoo in culays uu ka jiro laasanaad oo ilaahay ka bareeyna inuu ilaahay qaboojiyo dadka reer laasanaad iyo garaadada talada hayna aanu leenahay arinka gacanta ku dhiga oo dajiya oo wax damteen dhamaanteen baa ino ah maadaama aan isku deegaanahay ino ka soo saara shirarka waxaan leenahay بلاي أفك على جنب دوره. هذا وحي كدم بيا ما نقول سينا نكاء مصنو ما نقول سينا ندكته هو إنه وحي نلاته هاي هدي أي دولة دكتور شوائب ويدو وحن كل علينا يا سو شيدين تي وشيف عقل كحلبان كأي وش شيء أو أه إن دات كسيدة دي أفرتن ساعة ضاد عرن كأي قعنت كهيان سيدة أي وايل كقعنت وجوهيو سي أي نو أجر نو تلوين أي نو كم بدأ يسمى هاي تلو ينای نوسوگو نمادنو، تلو ینای نکواد استعانت سی نوگردنو. این آرین که ای گانت کوهایان آور نگوسیمان، قلادی رئر کی گانت کودن بیسی، اوگودن بیه دگان که بریگانه. و آن هرنا وگا حلن و حن اوگو بگذین یا سید ای گانت کوهایان، این خوش ای گانت کوهایان دین عکرنا. و آن نوح لمانه دیسی نهینا. و حن فلیا این آرن که هل کودی که استعانت سوق بتن عدی وجود نبسته گانت گیستی حوش این آن هل که دی نبود دینا این نگو وایو عد کلا این مانته نبود دینا که حالی نمیتی عد کلا این نبود دینا اگه مرتن نگر نمیتی تو و حن قوای این این سقوط نماد نه حل دبانه دینا گران حل دبانه دگل کسنگ عقاش این وایل که این این آرن که آن استعانت نماد نه وحی نگقل دمای نه این دبوس صحنه حکومت دو حلوگ به هیه إنه سوق بتو عدي دلال كاسي جيستي وأي بارتان مريسو غرسوركا عيدا مدو أي حرال أنت عيدا مدو محيو سميسيهين سؤال شو باهن اللي سويد يواتا وحيو سميسيهين إنه عيدا كان حق يسي حرمة أولى هي مريان داد كشعب كان حرمة أولى هي أي مريان غرسوركا عيدا كو وحد شرتي ما عنده ويد وحن دقيستي قرمقل كسابسان دعود دعود نين كورنيلا وعيدا كسردون كقرن كا الله جو هايستو لبا لبا عشوا تليفون كقبل وعي أو محكمة الله جو صاري الله جو حكومي يعني نيش هيك يا ورجرسور كقرن كا عسكري ديشيبلين أو كورنيل ركض سراكيشة ديشيبلين لبا عشوا مسد عشوا الله جو حري لها محكمة الله جو حكومي يا محوار كواي عيدا ما دام دتك الله ينري محوش هيك وعي شقده ورجرسور كقرن كا هي جرسور كعيدا كا هي محيطة شقده حيران تقرن كا هي سامحيطة وحن يجينا وش يجينا أو إنه وش يجينا قرصور كي حرارين تعيدا ماذا؟ إنه يواجب كذا جوتان، إنه يقارن كان شغلة أي حر سارين هيان، إنه يسوء أركان إنه يليين مدح برنادي قرصور ليهين، إنه يسوء قبطان أو راديان شن تاسي دل يعدي كدم بيسي. ورنفت ابن آدم كواحد قال السنة ويفكن يلا مشرو. مرك الدولة دوين ضد كذا سد بأسنان الله غنتا ومهم لكن مركي نقطة إني قولي جو أي صامن في بحثه دول دوني معيار لتما دو أي حد طلابة دي كوها بونيد أنت عارف وين كسر عطت دول دا دليل بانو هيا مرنا أما نو جمها يو تامرك اللي جي ما دو حد وح كسر وح بصوص كمري لاس عنود بوح للي وح لين يضد أفك صوت بطوان الجرنين ورمان تو وح أنا جن نحيس تعيد إنك بوليس كم بده حنوص دوبنايا وح مرينا كل واحد طبعا قف واحد انت يا واحد لا وعمي با وبال مرسان الله بدي بوله إذا مركي ورانه تو استيلي ee arinkood ay ciidanku meesha u tageen war ciidan habadii uu taagay qof ku dhufanaya anu ma garan karo ma tadkiska ciidankeena ay kamid tahay intay deen madax qofkii madax qaadabay habada madax laga dhufto ma garan karo halkana lagu laayay laascoonad baa lagu laayay burca lagu laayay waxa weeyaan war ciidanka qaranku muxuu u abuuray yahay ma inuu dadka laayo muxuu kaga duwan yahay adarkii waxa loo jiray koofiid astii way san jiray maslax maxamed siyaad barre ma garan karo wuxuu kaga duwan yahay muxuu kaga duwan yahay kii loo jiray dabargoynta saaqyalkan joogi jiray ما قبوا إن عيدا كقرن كوسدا وهذيك سدوا وحن آمن سنة هاي وحى صعونا يا أوردم يوقف وأنا بريد ووحى الحكومة كلها صعته وحن ربنا وأنا سويت شيء دنيا وأنا جوبا قيا برشدة ديجان ناس هنا يصوب بحن
وهم يعني يصبحين أي حضلان وكصبحان قردك وكصبحان فدقاب وكصبحان دروين وكصبحان عريان وكصبحان عرقابه وعيلفين يصبحان وأي حضلان وأي موتيان درين كود إمك واحد نودي من وقوي حسانة دل أما كوس ركيشة أنت الله يعين لي لهود وعيدن بدلي وحكى له نوع سنين ما أنت مشرتو ما قرنا يا واحد نوسي يا جنو كل يا واحد كيف كنا نستيقظ فرت الساعة وحكي قدام بيا دانو حلوينو إن أنا كلنا قلنا دولة كل سوني ده ودك له ما أنت نوفر إني مشرتو وحن لا إن هاي دتك هنا يستجيان برحم كاس وودن تي وحن إن كاس لا إيش شيء إن حاس وهاي استأفر عروة الرجاء حاس كيس وحكي له ما تدقال ذي هري أفر عروة بكرسني waxa la wax loo dilay lama garanayo saacad inta aanay waxa la wax loo dilay lama garanayo dhul buushdinay baa leeyahay arurta masarfkiisiinay dhuxogeed dhul buushdinay baa leeyahay een waxa weeyaan 100 wado oo ibnaadka loo soo qaban karo ayaa u furan 100 wado oo wax lagu sheegi karo ayaa jira waxa sheegay warxii aan intii aan u qaadi kareynay way ka badatay madaxweyne ma qaadi karo inta wax dhaafsiisan waxaan noo hadhan oo si oo kaliye waxa weeyaan in la laayo ku xasaana dalay oo leelo ku xasaana dalay hebel ba xalay dhintay halkan hebel ba ku dhintay wax noo dhimano kale ma jiro waxaan soo jeedinayaa sida falka saac ee xilbanaanadii iga horeeyay ay tilmaameen in la sugo oo na laga warsugo waliba anigu waxaan ku rajaynayaa oo aan qirayaa in aan sidii afarta saacadna wax soo baxaya halkan idin ka soo baxaya jirin waxaan idin sheegay oo aan si kor waliba ugu dhawaaqaya war halkan wax idin yaala ma jiraan marka runta idin sheego waxaan leeyahay waxaan isugubeenaynaa inuu waajib inuu weeyo shuruud isugnimaadno waxa waajib inagu ah inaan go'aan wada jir qaadano inagoo isu dhan madax dhaqameed waayeel iyo ergaba waan ognahay madax dhaqameedkeenii qaar hantoodii baa la haystaa qaar dalka baa laga saaray ma soo gali karaan baa la yiri qaar wax laalay wax laga qoray ma jirto qaar way ma diidan nimanka dalka haystaa inay abaganaysa isu soo taagan oo ay waxbaba weydiyaan dalkeenna waad ogtiin waxaan qaabkeen u dhisanahay waxa weeye qaab traditional system ah een waxaan kaga tagay inta la saacadood arinta ka socota aad iyo aad baan uga xunnahay markan xaqiiqada ka hadalnaa waxa la leeyahay waxa ay sheegayaan xaq bay u leeyihiin waxa ay wax ka badanba een way qabaan tabashada xaqiiqatan tabashada way qabaan dowladda muuseena way go'doomisay dowladda muuse bixi ayada qabta waxaan qabaa in ayadu waxa soo dhan ay mas'uul ka tahay la saacadood ka socota garaadadan waxaan soo jeedinayaa abtiyal hadhaafinina limitkii loo baahnaa ان هاجارسين دات كميلان لغا سوخلين كارين سومالن و سومالن ولا يقانا حد يو وخباي ليداهي هادين نوقتو انو بل وخسبيسانو ميل غارا تاكتان واريدنا وخ مالكيد ان ما يلان انغنا وخ بنو ما يلان انو ميل اسغن ماادو دخو بل انو مدو يشركو انو ميل اسغن ماادن حقا وخانو اسغن ماانتا رونتي ارين اادو علوس او كوسابسان ديلالكا كدحايا غوبلكا سناغ ساد اوكتين دمان بلي يوغو دمبي عيدمادا قرانكا سومالاند ila shan qof bay ku dileen shan kalena waa dhaawac halis ay gaarsiyeen dadkan lagu dilay gobolka Sanaag waxay la mid yihiin dadkan lagu laayay gobolka Laascaanood wax weyn xukuumadu sidaad aan u maleynayo waxay qaadatay go'aan dadka in xabal rasaasa ay ku dhuftaan ciidamada qaranku Hargeysa ka dhacday Ceergaab ka dhacday Laascaanood way ka dhacday Burcay ka dhacday marka waxa mooda in siyaasadii reer Soomaaliyeed inay isbedeshay in xukuumadda reer Soomaaliland maanta ay dilalka ka dhacay wadanka ay u haysato wax fudud xukuumadu waxay ka warwarsan tahay gobolka Sool bay ka warwarsan tahay imka oo dilal badan ka dhaceen oo dadku kacsan yihiin oo imka shirar u fadhiya xukuumadda waxan leeyahay war gobolka Sanaag dilalka ka dhacaya wixii la garanayo waxaan la garanayn baruntii dhibaato weyn bay Soomaaliyeed u keysa gobolku u dayacan yahay waxaad moodaa dhalinyaradii gobolka joogtay ninkii ka hadla dan qaran ka hadla shaqada waa laga eriyaa waa la soo xiraa waligeed Soomaaliland ka bay dhicin waxa loo baahanyahay xukuumaddu si ugu dhaqsaha badan inay wax ka qabato dilalka ka dhacaya gobolka Sanaag xukuumaddu way ku fashilantay nabadgelyadii gobolka Sanaag ku fashilantay ceelaf weyn nabadgelyadeedu way ku fashilantay waxay maanta xataa door biday cuqaashii soo ururinayay magaca ee dadka isu keenayay in la xirxiro qaarkood oo lala kulmi waayo iyadoo iyagoo nabadgelyo ka talinaya waxaad ogtiin dadka inay wadanka ka baxeen boqoradii wadanka joogay ka baxeen boqor buulmada wadanka uu ka cararay wuxuu ugu cararay xukuumadda reer Soomaaliland oo boqor ka tirsan gobolka nabadgelyadu ka talin lahaa shaqadii gobolka ka socotay wax soo saarka way joogsatay biyada ugu muhiimsanayd war gobolku u dayacan yahay dadku way baahan yihiin dadkii gaajo u dhimanaya maan leeyahay madaxweynuhu indhuhu ka qarsaday
حكومته ويكون فشلت الجبل كا هدي السيدة كسي وعده السيدة الله سبحانه تسيك الدرم بكرة جبل كسناك ساك هو ما نويمان هالكلام تعسيك الدرو إن أنا بروديق سمينه هو ما نويمان وحنو آد وقحن نهاي دلال كصور نغنقون إياه إيه شعب كا مساكين تاء إيه رمي جاء إيه علاضها يا باروه إن أفيين ما نو والحكومة ده يبولس كوي ذيك سنة يعني رصاص نول نول كون الدليان dabeedna arinkaas een aan cidna wax ka qabanayn lagana garaabaynin runtii waxay ahayd een shalayto ayaa ciidamo hogaysan oo RRU dahay ka bixin digmada Ciirifoyn waxayna u bixeen dad reer miya oo xoolahooda daaqsanaya miyigoodana jooga halkaas oo aanay cidna soo weerarin oo aanay boolis weerarin dagaal soo qaadin cidna aan la dagaalamaynin iyagoo baradoodii iyo guryahoodii joogan intii loo yimi la bacsay rasaasna la dhacay ku dambeeyayna oo shalay ku dhintay ilaahay uu naxariiste abokor Umar Ali ayuu ahaa waxa ka horeeyay afar la mid ah oo isla reerka oo lagu kala dilay ceyriyan darar weyne cilif weyn iyo ka u dambeeyay shalay lagu dilay magaalada leedahay qaloocato waxaanu dawladda ka sugeynaa een waxaana daashaday in ay yiraahdaan baaritaan ayaa la sameynaya waxna aanay ka soo baxaynin baaritaan kaasi waxa ka soo baxa waxa ay iyagu jecel yihiin oo ah een marxuumka ayaa khaldaan aha isaga ayaa hubaysna isaga ayaa no soo weeraray war ninka lagaga duulay Ciirifoyn 40 km loogu tagay gurigiisa isagoo jooga la baacsaday oo rasaas la dhacay oo meedkiisii la soo qaaday ninkaas ayaa gardarre sameeyay mise ciidamada halka ku duulay ugu tagay ayaanu qabnaynay gardarrada leeyihiin ee baaritaankooduna wax qallaalay wax natiijo wanaagsan oo ka soo baxayna filimaayo waayo waxay oranayaan oo kaliya waba hadayba qaataan oo yiraahdaan anaga ayaa dilay laakiin anagu saaka waxaanu u taaganahay cadaalad baanu ka doonaynaa ciidii wax dishay ee ninka dishay oo gacan ku dhigla in la xiro oo wax laga qabto waayo dadku ma aha een dee xayawaan maalin walba qof la tooganayo oo la dilayo meel aan loo raaci jirin macquul ma aha maanta waa la dumqanaynaa shacabkayagii aanu ku matelaynay halka kan een waanu uma baroordiiqayno waxaan leenahay laascaanood ayaa waxaa la lahaa dad madaxa soo dubta wax dili jiray anagu ma hayno anaga ciidankii booliska oo hubaysanaya dadkii la yinayo tooganaya maanta kacdoon baa ka jira magaalooyinkii bariga oo dhan ilaa garada Ciirifoyn ceyrigaabo ceyriyan shacabkii horta shacabka waxaan ugu baaqaynaa nabadda ha la ilaaliyo ilaal nasiiyo waqti ilaa 48 saacadooda ayaanu idin ka codsanaynaa inaad nasiisaan bal cidda ay xaajadeenaas inaga gasho inaanu ka wada hadlo ayaanu u baahanahay waxa ayaan daraa dowlad kula xaajoota wax ka oranaysa ayaan jirinba meel allaale iyo ciddii aad lala dhaqmi lahaa ma jirto gobolkuna dad go'aan ka qaadan kara maaha iyaga ayaan arrinka ka dambeeyay maanta shacab isdilaya oo dagaal reerood oo socday oo colaad sukeeya ma jirin shacab nabadiisa ku nool gurigoodii loogu tagay oo la dilay arrinkaasi mid aanu maanta waana damqaya waa dhiiq bax buu shacabka ku yahay لا بني آدم بقى اللي دلين نف بقى بحضة إلى هاي كرامية وين هرتا عد لو قبطو أو هذا السنة اللي هلو دل كأكدم بيجي حبد جيستي تذكرية كلاي تاسعيا ندونا ين لعديو دي النبض لاس عنود وحي كدن تي دد كليني تن لكن ما تبولس كلينا يو أو نول أو حبد لدعيا نهاينا كعدون كاسعيا نخبقينا ينوطن كدعو هدان سيدك دك دولد الحقوق قبل arrimaha aanu maanta ka baqayna waata Ibrahim Chokra CBA TV Hargeysa. Wow, asbuur kisu fiican saaxiib. Wad ka heshay samaa? Ma sha Allah. Saaxiib maxaad ku shubtay? Waxaan ku shubtay xil ma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.